kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada meel kasta aad naga daawanaysaan barnaamijka saamaynta toddobaadka oo ah barnaamij cusub oo aanu kusoo qaadano shakhsiyaadka toddobaadkaasiba baraha bulshada saa'idka u haystaa. Haddaba waxaa caawa marti inoogu ah laba shakhsi oo toddobaadkii hore saa'id loogu haystay baraha bulshada oo run ahaantii hadalhayntooda aada noo soo gaadhay. Haddaba waxaa caawa marti inoogu ah barnaamijka cabdiwaasac maxamed jaamac khuum khaam oo ah shakhsiyaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay baraha bulshada aadka noogu haystay. Cabdiwaasac maxamed jaamac khuum khaam, kusoo dhawow telefishinka Universal. Waan dhowahay walaal, aad iyo aad u mahadsantiin dhammaan howlwadanada Universal TV, gaar ahaan Muna Faysal oo horfadhida oo raysanaysa. Run ahaantii waxaa tahay shakhsiyaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay aadka baraha bulshada u haystay. Haddaba markay kusoo dhacdo magaca khuum khaam, run ahaantii aniga markii ugu horreysay magaca khuum khaam maqlo aad baan la yaabay. Marka maxay kugu baxday baas oran kartaa magaca khuum khaam naanaystaas? Bismillaahi raxmaani raxiim, magaca khuum khaam magaca horta markii hore halhays bay isaga ka ahaay oo anu halhays baan isaga lahaana ohan jiray wax kastaba waa khuum khaam waxaan wax wanaagsano wixii wanaagsan ba ohan jiray way khuum garaysan tahayo iminka Muna Faysal wax yaroo khuum wanaagsan ma garatay saasaan ohan jiray. Dabeedna markii dambe ina waxaan sameeyey si magaciyan u hirgeliyaba halka dadku day naanaysaa igu la baxaan maarata ee loo bixiyo naanaysaa ayaan anigu isiri talo naanays cusuba daba oo ka duwan naanaystan dee Soomaalida ay la baxdo oo ka duwan dee kuwan dadka kale oo aan cid kale lahayn dee macaldunidadii ilaa macaldunidii kalean ku darsaday Soomaalida intana dhaafaan koobireed midku waa adiga iska samayso. Dabeedna khuum khaamkii baan sidii baan ku hirgeliyey saxaafadii iyo meelihii aan ka shaqeynayay iyo social mediahii aan ku qoray khuum khaam dabeedna sidiibuu magacii ku hirgalay. Bal warbixin kooban naga sii arrintii toddobaadkii hore lasoo dhaafay aadka u haysatay baraha bulshada ee adiga kugu dhacday. Walaal, arrintaasi waxay ahayd arrin ka dhacday shaqadii aan ka shaqeynayo oo aan in badan ka shaqeynayay oo maxay ahayd xuquuqdii aan ku lahaa in badan iga maqnayd oo xagga ah payrollka shaqaale rasmi ah oo aan intaas oo dhan temporary ahaa. Kadibna aan berbera ka shaqeeyey oo dabeedna halkaa berbera ugu dambeyn markii dambena aan maxay ahayd dareenkaygii aan bulshada la wadaagay markii dambena markii hawshaydii waxba laga qabayin baan dareenkaygii bulshada la wadaagay. Sidaasay dabeedna hawshaasi ku timid. Sida badan ma dhacdo qof xaqiisa in ay bulshada uga doodaan arrinta aadka bulshada u kicisay ee ku kaliftay in ay adiga social media inta ay soo istaagaan ku doodaan, maxaa kalifay? Wallaahi dee min allaahi xagga alle ka qornayd oo dee qadarka alle lagama gudbi karayo. Dee ummaddu iminka way ka gudubtay maxay ahayday sidii hore oo waxaa horta barahan bulshaduna iminka saameyn badan buu iminka inagu yeeshay. Dabeedna mar haddii baray bulshada dadku ay ku kulmayaan dadkii wixii khaldan way ka wada midaysayin qof qura horta wax maxay ahayday qof la dulmiyay iyo xaqiis ku maqan yahay taageeraya oo in la dulmiyo taageeraya ma jiro, qof kastaba dhinac buu kasoo wada jeeda. Markaa taasaa ka mid ahayd baraha bulshada ka qayb qaatay walaaladaydii aad iyo aad aan ugu mahadnaqay walaaladaydii ka arrinkaa ka xumaaday. Wax kalena qof ku xumeena igama ahayn cid ku xumee cid maxay ahayday ku dur. Markii dee hawshaas igu dhacday baanu dareenkaygu sahay kari waayey. Dabeedna waxaan sii bal bulshada halkan ku ciil bax baan isna magaraas. Dabeedna bulshadii baa iyaguna ka falceliyey siday ugu falceliyaanna taadirtadu baa kasoo baxday tiyaa weyd. Hadda xaquuq ku dambeeyey kiiskaasi iyadoo wasaaraddii heshiiyeen baan ogaa adiga iyo wasaaraddii aad heshiiseen oo arrintaasna la xaliyey. Haa, arrintaa wanti wasaaradda markii bulshadii ay arrinkii ka falcelisay dabeedna wasaaraddii waa tii ay ii yeedhay. Wasaaraddii waan kulannay iyadoo ila socoto walaashay ayaan cashuur oo ah qof aad iyo aad u qiimo leh oo hawshaydana qayb weyn ka qaadatay dadkii baraha bulshada arkay ka arkayna ka mid ahayd ka xumaaday oo aniga dartay xitaa safar ay dibadda ugu baxaysay aniga dartay u baajisay si hawshayda u dhamayn lahayd oo aanay iga ahayna aanay kana ahayna arrin waxay haydey garash ahaan oo ay garanaysay oo baraha bulshada unay ku aragtay ma ahaanayn wax kale kaan Ilaahay dirtay unay ka ahayd. Dabeedna wanaagsan wasaaraddii si wanaagsan
ayay hawsheedii u dhameysay wixii dhimana waan ka sugayaa insha Allah inay iyaguna oo xaqii shaqaalaysiinto iyadu system yar qaadanaysa taana aan ka ballanay wasiirka iyo agaasimaha iyo aan iyaguna ka ballanay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ay dhamaanayso Cabdiwaas Cooyad uga mahad celinaysaa dadkii kugu soo garab istaagay anigoo ogaa bulshooyinka reer Soomaaliland inay aad kugu kacday arintaadana ay aad uga xanuunsatay laakiin sayid mahadnaq gaar ah aad u diraysaa dhamaan waxaan u mahadnaqayaa si guud aan ugu mahadnaqayaa dhamaan walaalahaygii arrinkaygii ka xumaaday iskarabkay taagay hiiliyo hoobay la garab taagnaa arrinkaygaagu sida dareenka lagu taabtay iyaguna ka falceliyay arrinkoodii arrinkaygii meel wanaagsan markii dambe ku dhamaaday dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo dunida meel kastaba kala jooga waxaan si gaar ah aan ugu mahadnaqayaa marka intaa laga yimaado oo aanan la-aantood aanay horta marka hore de waxaan ilaahay baa qorayo biqadr ilaah bay ku socotay oo de anigu ismumaan lahayn ba halkaasi gaari saadiyay markii hore ma garanaysa warbaahinta qolada aan bahwadaagtanahay walaaladeedan wadaagtan aan ka tirsanahay warbaahinta oo aanay la-aantood waxba socdeen waxaan iyaga si gaar ah ugu mahadnaqayaa warbaahinta wariyayaashii TV-yadii ka qayb qaatay hawsheyda arrinkayga waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa walaalkay Khalid Fudaari walaashay Bushaare Cali Banday waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa walaalkay Maxamed Wird oo arrinkaygii ninkii ugu horreeyay si geesimeele uga hadlay ahaa Mustafa Teacher Hani Maxamed Jaamac oo ah inantii keliya hayday iyaduna ka hadashay gobolka Togdheer dhammaan wariyayaasha gobolka Togdheer waana halkan ka soo koobi karin magacyadooda waxaan si gaar ah ugu sii mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo arrinkaygan ka qayb qaadatay waa tahay Cabdiwaas kuma eki sawir qaada keliyataa xataa talenti waxaad leedahay tilitaan oo ruwaayado badan oo aad jeesho waan arkay markaas ruwaayadihii inta badan baryahan kugumaan arag miyaad iskadiisa waan odhan karnaa horta ruwaayadihii waxba maan soo duubin intii allah u naxariistee Sooraan Ismaaciil Suugule waxaan ka mid ahaa bahdii Sooraan Sooraan iyo Jiwaan baan isku bahayn waan wax la jiri jiray marna kamaramaankoodii khaaskaa baan ahaa oo ruwaayadahan ka duubi jiray marna waan la jiri jiray markaa intii allah u naxariistee uu abwaanku geeriyooday wax ruwaayado maan jirin saxaafadaydu ma isaga dhex jiray markii hore ku dhex jiray daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiwaas Maxamed Jaamac Khuum Khaam oo ah sawir qaade ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo caawa inoogu casuumanaa barnaamijka saameynta toddobaadka oo aan wax ka weydiinaynay arrintiisu barta ay ku dambeysay Cabdiwaas Maxamed Jaamac Khuum Khaam walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay aniga iyo shaqaalaha TV-ga Universal iyo sidoo kale madaxduba aad baan ku salaamaynaa aad iyo aad baan mahadsantiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqay walaal daawadayaal waxaynu soo galnay qaybtii labaad ee barnaamijka saameynta toddobaadkan oo mar kale inoogu casuuman yahay Muxyiddiin Maxamed Cabdisamad oo ay dadka bulshada dadka social media ka daawanaya ay u yaqaaneen boqorka Toofigis Muxyiddiin ku soo dhawow barnaamijka iyo sidoo kale TV-ga Universal ba horta waa dhowahay walaashay ma Faisal Ciise Diin magacaha jira walaal waa dhowahay waan ku dhowahay barnaamijka Universal TV horta waa TV weyn alxamdulillaah ilaah barakeeyo waa dhowahay walaal boqorka kulli asxaabta dadka ku daawanaya TikTok-ta ka daawada aad bay ku jecel yihiin anigu waxaan ka mid ahay dadka kugu bartay app-ka TikTok waxaad noo sheegtaa isbuucii la soo dhaafay TikTok-ta aad baad u haysatay maxaa kalifay ilaa xad in lagu hadalhayo horta waxa kalifaa isleh horta ka hadlayo kolay laftirkeeda aan runta laftirkeeda kugu daawadaa horta wixii cusub caalamka jecel aad iyo aad wallaahi hawshana de in badan mooda bara bilbi iyo xaadu bilbada waa waxay ahayday de saan isleedahayna kulleydu haddaan wax xun gudbin lahaa kulleydu waxay lahay falcelin xun un baa lagu sheegi lahaa kii de falcelinta fiican lagu sheegaya waxay de isiirisaa dareen ah inaan wax fiican inuu gudbinayo aad iyo aad baad mahadsantahay
شيكوين كعاد كسو قد بيسو تيك توك ما واحد أدقو سميسي أو أدقى كائمين بامسي وحويان صح سؤال دي سويدين مبان صح أدل دولي سويدين يعني هور تقفنا دي لما يسمها الدنيا دي تشوغا بقولك يا بقول ماه ودي الدنيا دي يابا دي سقارو بتبنوغا ليلي ايتين ايدي بسنتو تعانا سمية يغنبا في يعني او دي وح محادي عروفي كراوي تلانا سمية وح اي دي اصحابتي دسكا الهيني قدر صلان وان دي انو نعاني يانا ويتلان صح وكا دي دي انو قرحيني تا سميستا دي هماي وحيو دا لا سميستا جيرتا شيئا بقر لبتو الوقرا وح لي قدر صلا وان دي انو نعاني يا ويتلان وحان كيه لكينو بدانتا بالمت يلا باشي كوي أما أقول قصّة كبدن تيك توك أت كنتو، بل أنا جيت حبته من البداية. نهدى مكوي عن دقي تيك توك ويا لا مش ده كو عن ده. كو أقول قصّة كبدن ليه أقول سواء بابشي. ها دير سمي دير وعشان محي ده وعشان ده أيه الله هاي محي ده أولي ما أراك هو يكوري أبو أك تعلي. شيء بالك هذا حفدي لو يكريو كيف توري سجل بلا مورا. غرس. كسر على كسر علي. يا. كسر علي. ما دمي قط حصل صغلا. إيه تبي حوي دوتو عرنا. ولكن لما أرك لبوا يعني هو يسافر في تنتي يسافر في السنة مادة يجوا ولي ده شيء كشاعر شلون يو كشاعر صحيح ولي منارك يا هو شفته ولي سوري هو حتى مش والله لو هتشوف قدي حروت هذا من باله واحد وجيت بلا بني سيسلي هاي نقدر بركة وحوي ولي ما أرك ده هو يكل عبو كشاعر هذا نحافظ ده بركة لك ليه سيلفت أول يلدو حيل معان حافظ ده حيل كريو أنت وفي على سياسة كله بشاعرك ما أفي وفعلك aad bad maartan tahay tu taas een lamida oo aad u qosol badan oo nala wadaagtay aniga iyo bulshada laakiin si tv iyo asxaabtana daawan saan la wadaagi karto kuwan aanu asxaabta la wadaagin si aan la wadaagin asxaabta la wadaagin oo adiga ku hard gareysan ba jiraa ha ha u jiraan macnaheedu horta waxaan day wax maxay day saa u sii dheer ma sheeko laga sheekeynayo imina waa fikrad iska yar gaaban oo iska caadi ah magaraasa sida imika maxay heday gabar kasta markii saaxiibkiis ku dhacaan maxay heday inamada dhan bay caayda taaro la sii daray sawtay imi ka deey laba imi ka inaan baa xadheed le kadib isku dhacayaan shidi isku dhacaan hab bis waxay caaysa waxa la waxa adduunka inay jooga oo saacbeeleed waxa soo wax matalayaal tii waraya warba imi haday xaliir gabar baa waxay tiri rag oo dhan way tiri waa wada sac mina oo wada tamayro kaas aan midda ku yiri waa leeyiri marka tamayr ku raasay ka booshmo soo dhigtay la isbada buu gumi yahay tamayr gaaba ku waan gartay in maxaad kale idii arrimihii ugu dambeeyay ee baraha bulshada aad ka u haysta sida professor xalliye oo kale arintiisa xalliye nin horta waa arkay odayga aan wax xiri waxa doktor loo yiri dhowr iyo toban sano waxa sida u galay horta waa xisaab garanaysa wuxuu xisaabinayay wuxuu jaamacad buu galay inuu hablo u xisaabiyo mar waxba u tirna taayir baad maxay baad tii madaxa naga geliyay warnagoon inaan xun tirro waxa aan u gudbiyay dayurka aska aadi doorta ay xayday hablo ilaahay bay ilaan xariis magaraasa tii wixina day inaan ugu ku dhalatay oo walaasha taati uu xariisin wiil walaasha walaan xariisin oo hooyadaa tii ku dhashay hadda nan xariis hablo way mudayn ruba fiican hablo uu xariis way mudayn dem ilgiye karaam sharaf nu weelayhiino waxba jirta suurada noo quraanka ilaahay ku jirto la ilaahay suuratu nisaa waka hadasho uu hablo de dumarka uu ka hadasho laakiin ma jirta suurad lagaga hadlaya rag lagaga hadlaya marka xagaas taas waxa ka dhigatay inuu ilaahay baday karaamay hablihi oo de suuradan quraankiisii kaga hadlay in deena ragii ba jirin raa waxa leenay xoriyaan inoo diba xaga balbreed ka qabo dhaafsatay soo bay soo bay en boqor en toffees en dadku markay daawanayaan ama ay dhigtaa ka maqlaan en tiktok wax qaldan bay ka aaminsan yihiin marka adigu soo kula yahay abka tiktok horta waruno nimal bad horta qominisa qorto soo sax ba fiican ee horta siiba waarjo tiktok marka la yiraahdo waxa ay aaminsan yihiin in wixii baday ka kaxtaayo wixii dad wuxuu yahay laakiin waxa leedahay wax jira dad diinta ka faafiya sida ayada oo kale diinta ka faafiya jiraba sida ayada oo kale dad xumaanaga sheega oo diinta ka faafiyo agide daaciyaha ka ya jira ee boqorka waxa jira in sheekooyin aad ku soo caan baxday oo aniga laftarkayga kugu bartay sheekooyinkii ugu horeeyay ee soo dhigtay ee ku abaabushay wax nooga sheegay horta maxay helay nin intuu dhashay dheecaan iska noqday ma jiro waxaan waa loo soo samray magaraas oo maxay helay tan iyo tiyaad cabdi manu soo soo taagni marka sheekooyinkii ha midba ugu horreysay waxay ahayd gabadhay ha guursan nin aan tukan
sababtu waa soo salaad uga tagay baadigina kaaga tagayd oo horan inta arko salaad idaa inaan hayn maayo sidoo kale ha guursan intu kada sababtu diintu u garanayo afar buu kula daawo afar buu kula guursanaya inuu ka soo toodaayo waas yaa ayaal guursanay markaa yaa yaa buu taata baa guursan iska bada aniga iyo dadkana daawanaya hada guraada naga qosii sida dadka TikTok tu uga qosii soo kale bal mid iyo laba horta nagu horta eeg munay anigu raaxay horta markaa ku daawanay aad baan qosla asiga soo horta soo wata imika imko kale een sheekeyro TikTok soo dhigto oranaysa een ha isku malayn nadu murugaysantay waxa jira ahayn een bal ka waran ninka een arurti intu inta gidee gabar jacayl abuureen ba abaabuleen heer guur ay gaadhay haddii intu u hagar baxay ama u galay oo lacagti soo amahay iskuursadeen haddana iska xanaanay kala tageen ilaa in kala bixiyay lacagti abaahay walaal ma la yikaraa aniga xafid oo fulisin la tabuubii qaato soo saaraniyo walaalade abaahay la bixiso ay een daawadiyal kaasina wuxuu ahaa een muxiyadiin maxamed een cabdisamad een boqor kaato fiis looga yaqaano baraha bulshada oo caawa inoo guusumnaa isaguna barnaamijka saamaynta todobaadkan daawadayaal waxaan kaga tageynaa todobaadkan todobaadkiisa intaan ku kulbi doono iyo qof kale oo xiiso badan sidaas iyo nabadgelyo.